raali noqda, raali noqda, telefoonka iga dhacay. Soo gala. Telefoonki baa iga dhacay, raali noqda. Raali noqda, Maxamed. Soo gala walaalkiis, telefoonki baa iga dhacay. Marka waxaan ka hadlayay ilmaha, ilmaha af Soomaali oo kula hadalnaa runtii, laakiin garan maayo, waa nala ka badan yahay. Aniga hadda gabadhayda curad iskuulka intaysan bilaabin af Soomaali say ugu hadli jirtay waa la yaabanaa wallaahi maasha allah. Maalinta iskuulka bilowday ugu dambeysay af Soomaali way ku fahmaysaa, way kugu soo celcelinaysaa hadal iyo labo, laakiin af Soomaali caadi oo saxa inay ku hadasho haba yaabinba. Marka Soomaaliya marka la geeyo insha allah waxaa rajaynaynaa inay kusoo bartaan. Ilmo badan oo Soomaaliya la geeyay baan arkay oo runtii wax yar lagu soo hayay sanad iyo bar ama lix bilood oo af Soomaaliga soo bartay. Marka waa nala kaba badan yahay waalidiinta af halkan joogta. Ilmaha af Soomaaliga waa rabnaa inaan barno, waa ku jecelnahay, annagii baa naqaana, annagii baa af Soomaali u dhalanay oo maaragtay rabno qof walba af Soomaaliga inniisi inuu kula hadlo. Laakiin halka waa nala kaga badan yahay maasha allah, laakiin waa iska baran doonaan. Away comedy girl, comedygii aniga comedygii walaalkiis comedygii walaahay waa iska daayay runtii. Waayo waxaan idhi hadal walba oo afkaa ka soo baxa labada dhinac midu baa loo qori. Comedyga dad islaamaa nahayo most of them I don't think in actual lagugu qorayo. I mean comedyga waa wax qosol qosola moogta. Marka I don't know, I'm like, you know, why wax runaa baaba ka hadli karaabo oo dhacay oo jiro oo caadiya ba maxaan comedy ku falaya. Yacni comedy, I'm a very funny person, I believe I can make comedy, but then, you know, I'm like, you know, is this what I want to be known? Hadaa maanta dhinto maya, basically maya, so why do it then marka? You know, a lot of people comedy sameeyo, mashallah. And I watch them. They're very good at it, mashallah. Shaatiradaada tab waaye. Oh, thank you, Haji. Haji John. Haji John, thank you, walaalkiis. Saxiix. Saxiix, mashallah. Qaarkeen ayaaba qalad u qaadanaya. Waarun. Waarun, that is true. Xagaad ku dhalatay? Haa, caadi jalalkii hore iga go'ay baan ku soo sheegay. Aniga Soomaaliyaan ku dhashay, magaalada Gaalkacyo ayaan ku dhashay. Qof xiiqsan. Haa, dee waa xiiqsan, waxay xiiqsanaa waayse hooyo ma ihi. Hooyo aan xiiqsan waxay ku arat. Yaa cabdikaadiro, hooyo aan xiiqsanayn dee adu waxaa inan yar baatay singalehe oo meel iskala hayee. Hooyo aan xiiqsan waxay ku arat. Waa xiiqsan abeen waa ma seexanno. Indhihii baa nabadwaaye, fiir indhihii baa nabadwaaye, ma seexanaa ku nidhi. Saasaan nimo maanta uga dabooranaa, u kari, u qabee, uwaxee, uwaxee. Haddana hawshiina nimanka noo sii dheer yihiin. Odayga markuu imaanayana maasha allah dhibbo iguma hayaba, laakiin waa isxilqaamaysaa. Gabar Soomaali baa tasay kaa noqotay. Waa isxilqaamaysaa, waxaa rata inaa gurigu sii hagaajisid, waxaa rata inaa cunto sii karisid, waxaa rata inaa hooyadaayo kale lamid noqotid, maratid gaajo, guriga lagu gaajooday inaa joogtid ama guri wasaqa, ma fahanti. Marka waa xiiqsanahay maxaa? Hooyo Soomaali baan hay, why not? Ma fariisto oo ma rasto oo ma nastaan ku yiri, maxaa xiiqsanaan waaye? Astaghfirullah, waa nasta, waana seexdaa alxamdulillah, balaakiin hawl badan waaye. Anfac waa ku salaamay. Beryahan talooyinkii waad yaraysay. Haa, xajkaan u socdaa, dembigiina ila dhaafay iyo talooyinkiina iyo wararkiina. Maali waa kula kaftama walaalkiis. Wallaahi waa biisi un baan iska noqda walaalow. Marka maasha allah markaan soo noqdo haddii ilaahay nabad igu soo celiyo, hadda xajkaan u socdaa insha allah waa sii bilaabanaynaa talooyinkiina iyo waxeenii. Yaad u shaqaysaa horta? Waxaan u shaqeeyaa ilmahayga, waxaan u shaqeeyaa ninkayga, waxaan u shaqeeyaa hooyaday aabahay, waxaan u shaqeeyaa yeyday, waxaan u shaqeeyaa islaamka oo dhan. Wari miyaa u shaqeysaa? I miss you too, bare. Adiga xaggaad joogtaa horta? Maraykan baan joogaa xaraarato
مريكا ما جوغر الكيس عبد القادر حرسي سودا وو ويل كان جعلا ولالكي ما شاء الله حرسي يا رو نو سودعي إن شاء الله وإذن سودعيني هيري دعالي ما شاء الله ولالكي سودين سودعيني دمانتين مسلمين تو أردن وإذن سودعيني إلهي سبحانه وتعالى نيغن إي سودعيني دمي يدافو إن إلهي المها إبركيو إن إلهي إغا أقبلو een xaqaan gudanayo isoo duceeyay insha Allah inaan jannada firdaws isku aragno insha Allah inay odagay barakeeyo igu soo duceeya een ilmaha inay barakeeyo igu soo duceeya insha Allah inay nolosha ii barakeeyo igu soo duceeyay idinkana igu soo duceeyay hadii ilaahayno mooshin miya ku qabsatay afayanka islaamaha hawii leeyahay iska deynina dambiis هابو نو سودعي او ودن سودعينا هابو ان شاء الله دمانتين محاذوغو تلقى الشاي قل كان محاذوغو تلقى لي ولا علمو سوال نمو اسواعدي وحسكو الشاي وناجي الشرف والالكيس الله اكو حفظيو اذيغان حمدا انفع يسودعي وكو سودعينا والالكيس حاجك مركات كتمادد ما اسكا ديني دعاية دويلة الشاء ما مدينيو سيو دعاية ووالي قيد مدينيو ما نديسين هميني مالي نفتان او كانتين وانا ميرتيني والله انا ديني ووالي قيد حاشكو كويري ما با ايدين دينا دعاية دينا ايو وشينا ايو ما با ايدين كهارا ايو والي قيد عيد كلا وقوما هاي سيسايدين كهارا داير على زو حبيق لايسو داير على سو سو دوو ninka oo nin waxa tahay ajiibe niyaho waan ku cafinay adigana ragga dhifta ka daa war aanugu rag ma dhibo ragga anugu dee isku khaldina ragga war ragga kala saara war yaaraya la yaqaana war aanugu ragga wan wanaagsana sharafta lehee qiimaha le ma dhibo kuwaas waana maana xalwadii shaxna soo agdhigaa anugu ku mooryaanta baan dhacaydayana maana mooryaanta adigu mooryaanta maxaad uga naxaysiin anugu mooryaanta heerahooda dayaca ilmahooda dayaca jaahiliinta ka kanooska war anuu kuwaas cidna yaa la iga reebi ninka iga reeba isaga kusoo jeesanaya kuwaas waa inaad dagaalka kala qaadatin gees oo ushu soo qaadatin kuwaas waa inaad la dacaydisiin oo ila dishiin oo ila caysatin laakiin aniga nimanka sharafta leeyaa ee dhaqanka garanaya ee garanaya gabdhaha sida loola hadlo ee gabdhaha maaragtay ka dambeeya ee maaragtay nimanka fadhiga gabdhaha oo kaca yaa laga heraa soomaaliun baa laga heraa war anugu nimankaas sharaf iyo waxay igu mudan yihiin iyo maaragtay wanaag anugu nimankaas ma agmaraan ku yiri wallahi fadhigan uu kaca oo shaaxasya iyo sufurka biyaha fadhiga uu keenaa ayaa war anugu nimankaas maasha allah waa jeclahay laakiin mooryaant dhaqanka adeegsada ee diinta adeegsada ee gabdhaha dhiba waryaara kuwa ayaa layga reebin aniga karbaashkooda geebka soo mara karbaash mooryaanta dumarka dhibta wallahi waa runtaa maxamedow waa buuxa kuwa kuwaas ila karbaasha hayga reebina kuwaas Jikada yaa ku dulqaaday maama malyuun ayaa ku afgambisay yaa lagaa dulqaaday hadda maama malyuun maana gaaray maama malyuun waa qof weyn waa qof waaqta idii sheegay hooyaday leeg waa maama weyn maasha allah aniga maama malyuun ismaba gaaray maama malyuun maba gaaraybe qof kaa weyn kaa cilmi badan kaa waaya aragsan ayeeya aseeba u gaadhaa aniga intaa leeg maama malyuun iskala mid ligaaya maama malyuun habeenna ma gaara maalinna ma gaara maama weyn waaya sa idinka noqot sharafta ilaaliya waryaara islaamaha kaa weyn waa la maaragtay waa la xushmeeyaa ani maama malyuun ma gaaro see weeyaan qof kaa weyn oo maasha allah intaas leeg ma gaara may daahir cala sawo kale war daahir cala sawo kale anugu ma karbaasho ninkaasi dee isagu baalatics buu ku jiraa iyo wixii saasi ku jiraaya gabdhano ma dhibo gabdhano ma rafaadiyo anugu maaragtay gabdhano waxba kama sheego ma fahant marka aniga daahir cala sawo hadda afkayga la igu soo jeedinina karbaashkiisa iyo aniga ay karbaashine naan ku salaamay waa ku salaamay walaalkiis adigana garbaash
miskiina odaygaagu aniga odaygayga odaygayga maasha allah hadde waxaa la haystaa inaan haysto nin miskiinaho aan anigu xukumo oo aan anigu waxu sheego oo aan anigu dhaho warkac war seexo war waxaa qabo war aniga maxaa ku falaya nisaas maxba idin dhiman f war aniga ninka qabo waa nin maasha allah raga waa nin geesiya waa nin sharaf iyo akhlaaq bale say idinka noqot anuu nin aan maamulo maxaa ku falaya anuu nin maamulona ma raba ninaan maamulo ma raba nin danta a isku fahanaa raba oo jecel oo xishmeeya anigana aan xushmad sidaasoo kale u ahayo laakiin nin aa farta wax ugu sheegshoogo saan dhaho anigu naanaa ma rabo say kaa noqot anigu waxaan rabaa nin raga nin gabar garanaya gabar sida maarata loola hadlo nin dantiisa yaqaana aabo wanaagsan aabo hadal macaan iyo naxariista jecel maxaa intaas maad ka dhigteen inaad gumaysto gumaysi waxa la dhaha maba jiraanba qof walba waa xor nolosh ama maraykan joog ama soomaaliya joogo qof walba waa xor noloshuna waaba isfaham waaba isfahan un weeyaanba noloshu waxaa la dhahaa naagtan maanoba nimanka ya maaga s nimanka u taageen ducadiidan si ee saan leh talo ninka haysata waa nin siyeya talo waa miskiin ay dhahdo ay intaas farta ugu waxaysa oo xukunte maxaa dhibo ku jira walaal anbu waa i xukuma hadda anigu xukumo maxaa dhibo ku jira inay nolol baan wada haysanaa maashaallah ilmaha wada dhalnay guri baa haysanaa oo isjecelnahay habeenkii meelba isa seexanaa labada qof ee adduunka iskugu sakeeyaanahay haddaa anigu xukumo maxaa dhibo ku jira isba waa i xukumaa waa isoo wacaa kacbuu dhahaa waxaa sabeebuu dhahaa halkaasuu ii diraa ilmihiisa maanta dhegadiba orgayaa ma fariisto isagaa cunta usii kariyaa bababa intaa waa i xukumaaye walaalaya haddaa anigu xukumo maxaa dhibo ku jira horyaar ayaa la yaqaano islaama hablaha yaryar ee soomaali ee nagu dhibay warbuha maad naga waanisid nagu dhibay maxay ku dhibeen qurbaha dee walaalow gabdhaha qurbaha idinkumay dhibinine qurbaha nolol gaara lagaga jooga ninkii raba inuu soomaaliya ka yimaado oo qurbaha sidii u dhaqmo soomaaliya looga dhaqmi jiray walaalo soomaaliya iska aado gabar ka guurso halkaasad ka helaysaaye yaa halkaas aad laakiin waxaa la yidhi meel in lagalay haddaad tigtid baa la yidhi ishaa layska ridaa haddaad qurbaha timaadid maraykan timaadid halkan sida looga dhaqmo waad ku khasbantahay inaad u dhaqantid waad ku khasbantahay inaad reerkaaga jikada u gashid inaad ilmahaaga caawisid inaad dantaada geratid inay gabadhaadu shaqayso in markay hurud shaqada jirto aad ilmahaaga haysid waayo halkan saasaa looga dhaqmaa halkan noloshii saasay noqotay gabdhihii waddankii joogay matalan gaari ma wadi jirinin ilma may geyn jirin appointment shaqo maysan aadi jirinin haddii eb ku idmaayo maaragtay waxba banaanka maysoo qaban jirin se u badan tahay dee adeeg iyo ma sheegin iyo nolol maameedka inay aadaan mooyaane shaqo iyo waxaas may aadi jirinin markaa maxaa samayn jireen markaa heerkoodii ilmahooda ayay maaragtay waxu qaban jireen maasha allah marka halkaa saasaa looga noolaa halkana sidanaa looga nooliy marka adigu responsibility ku saaran waa inaad labadii meel un ku ekaataa waa inaama soomaaliya tagtaa gabar ka guursataa halkaad joogtaa nolosha saasa ku jirtaa ama haddaad halkan qurbaha joogtay waa inaad sidan ugu noolaataa haddii afki kaa weynaado ood meel walba cabaadaysa ood leedahay gabdhihii waddankii saasay ahaayo waa waddankii lama joogo morian morian ku dhala maraykanka baa la joogaa u dhaqa sida halkan loo joogo haddii kale go back waddankii ku noqo qurba iyo dal iyo dibadna waa laysku haystaa halkaasaa laysku dhegayn waddankiina gabdho waa wiilasha waa isku haystaan halkana waa isku haystaan ilaa iyo xaawiya aada intii laga yimidna waa laysku marnaa lamana kala haro lama laysdaayo la maaragt inta waa laysku maraya waa laysjiidaya noloshuna waa dhib badant intaa waa laysku maraya ninkii naagta isqaba maxaad wooda inay aflacaankooda joogaan iyo naxariis iyo bahalkii bishii aniga odayayga maalin baanu kow iska siinaa hadal iyo muran yaa haddana dhib male waa murankeena waa clean cay ma jirto hadallo xunxun ma jiraan waa o business business baa laga wada hadlaya nolol maalmeedkaa laga wada hadlaya that's it waana loo baahanya in marmar laysku madaxa laysla galo oo laysku qayliyo waayo nolosha waa hawl badant waa in neefta layska saaraa ma fahant marka walaal meel walba madaxa layskula jiraa noloshuna adduunkana waa iska trial waxa weeyaan waa iska hawl adduunkan looma joogo raaxo
ee waxa loo joogaa maaratay cibaado iyo waali iyo dib alxamdulillaah samir umba lagaga baahan yahay iyo la tacabsi iyo ilaahay isku xirdhid iyo hawshii lagaa rabay adiga kugu baagnayd oo aad ka soo baxdid adigu haddaad wiil tahay aabba tahay hawlba lagaga baahan yahay hawsha qoyskaaga keliya maaha banaanka soo shaqeeya hawsha qoyskaaga weynaa ilmahaaga ogtahay xaaskaaga weynaa ogtahay maalintay bugta weynaa la socotaa ilmahaaga iyadoo nagu dirin oo nagu dhihinin waxaa u samee waa inaad u samaysa hadda matina aniga odagayga waxaan ku jeclo waa aabe aad iyo aad qaal u ah weligay wax uma sheego ilmihiis ku saabsan hebel baa waxaan u baahan ma dhaho hebel baa gaajaysan ma dhaho hebel baa iskuul buug u baahan ma dhaho hebel baa u baahan la soo ciyaarsiyo ma dhaho intaas oo dhan wuu la socdaa baan ku yidhi anoobin u sheegan buuba la socdaaba ka iskuulka looga soo adeegayo ka baarka la geynayo ka buka ka appointmentiga leh mid aan u sheegaa male mid walba wuu ogyahayba marka aniga jacayl ayaa laagtiida u gelaysta waayo noloshii maaratay shaqadii buu ila qaybsanayaa laakiin gabdhaha meelaha qaylinaya maxay la qaylinayaan dan bay la qaylinayaan ya gabadha markaa hawsha lala qabanin ee lagu fiirsado you think inay kaa aamusayso no haddaa kici weydid oo xoogaaga wax ka bixin weydid maskaxdaa lagaa waalaya wallaahi billaahi marba mawjad baa laguu saaray adiga dhan baa waalanaya ya marka haddaa rabtiin dumarkiinu inayna jeclaadaan ooy maaragtay dhahaan maasha allah waxaan qabaa nin saasa nin boqora nin boqora soomaaliya ay qaba wallaahi ninkan aakhira hadduu dhinto jannada horaa laga gelinaya haddaa rabtiin stop being lazy ka cawriya reeriina wax ka qabsada ilmihiina jikada u gala ilmihiina u qubeeya gabadhaada intasta u firid waxaa dhahda xaaji maanta waa daalan tahay ma iska seexad I get this wallaahi toddoba casheenaan jug laguu dhahayna laguu qaydinay nacsiyo marka waxa weeyaan noloshu waa isfahan qorbihii gabdhihii qorbihii waa ku washay war idinkaa ku washay gabdhihii qorbihii kuma waalanin stop being lazy waryaara hawshii ma soo socotaa waa hawshee talo daahir cala sow waa ku salaamay walaalkiis cabdiyare codka kugu jeclahay maasha allah mahadsani waraalkiis axmed maxamed geele inaad arkay waa ku salaamaya xaaji fiican ba alexiya wallaahi maasha allah waa ducaysanay hooyaday aabahay baa weliga iisoo duceeyay weliga hooyaday aabahay inay habaan waxay dhihi jiray maale ilaahay midaa ku dhiban ha ku siiyo aamiin hooya dhihi jira ya waalidka ducadiisa meel maba gashaba weligaa haddaa rabtid ilaahay gabar fiican ku siiyo wiil fiican ku siiyo guri wanaagsan ku geeyo waalidkaa ka ducayso ya islaamka dhan ka ducayso qof dhibaataysan haddaa aragtid maanta ya ka ducaysaan ku yidhi qof murugaysan haddaa aragtid maanta ka ducayso murugada aa ka faydi ilaahay subxana watacala adigan uu kaa faydiya teeda kale xaaskaaga u ducee haddaa rabti xaas wanaagsan in ilaahay ku siiyo u ducee gabadhaada markaa tukatid duco way kaaga baahantay hawl badan bay kuu gashay waa inaa u ducaysa xalimo afayeenka xalimooyinka waryaa aniga iron like xalimooyinka gabdhihii waa xalima xalimo xalima iyo faaraxa sheegtiin waryaa everybody's unique everybody's different waa looga dhigayaa gabdhihii xalimooyin iyo bahalki idan marihibine aniga dumarkaana afayeenka dumarka afayeenka xalimooyinka no dumarka shafiya wariyaa dumarka xalimooyinka se wallaahi baa waxaas sheegee uf xana dambaajinina wariyaala lifeaan ku jirnaay inaan dabcasal alla ilaahu inaan dabcasal ha iga dhigin xaasisan ah war odaygaas dembigiisa afka hay gelina iga daayo waraal ilaah khayran siiya odaygaas maasha allah dabcasal ilaahay khayran okay naayaa dumarka ka naayaa dumarka ha khaldin ani maa gabar ani gabar soomaaliya naaya igu leh waryaa qasaasi xasan waryaa qasaasi xishood wiilasha soomaalida gabdhaha way ka xishoodaane saasaa lagu yaqaanaa waryaa gabdhaha wiilasha soomaaliyeed xishood waryaa fayeenka dumarka maa lagu doortay mise adunbaa is cumaamay anaa is doortay yaa i doortay
maana dooratiin maydinka xun oo galba waan anagu dooranaaye yaa ku doortay adiga waa yu against doorashadayda anaa is doortay cid dooratay ma laha haddaa adiga objection haysid oo doorashadayda aa kasoo horjeedid waa inaa keentaa gabar kale oo booskayga lagu bedelo oo qualification u leh ama ma aragtay iga xadaarad badan haddii kale yaa ku dhaasay anaa is doortay walla ninka ku qabaa rafaad uu arkay king wallaahi niman badan baa saas igu dhahaa waxay igu dhahaa ninka ku qabaa rafaad uu arkay wallaahi nasa rafaad arkin wallaahi nasa rafaad arkin been baa sheegaysiin rafaad wallaahi nasin habeena arkin weligay baa guri kama saarin weligay ifurma dhihin weligay dad kuma horcaayin weligay akhlaaq xumo lameyn maxaase waa ninaad jeclahay wanaagii sharafun buu tusaana sidoo kale maxaa u rafaadinayaa walla ninka ku qaaa rafaad buu arkay wallaahi nasa rafaad arkin nimcaya baraaqu ku jira xaasid iyo xaasid ku dhala waa saas qof qof jecla deerka oo walaala maxay garabtiin haddaa idin dhahay nin wanaagsan baa ilaahaygu soo beeray oo aan jeclahay oo soomaaliya oo boqora wallaahi ninka kooqaa nin rafaadsan war meel laydin raaca ma lahan haddaa dhihilaha nin xunba ay qaba balaayay qabto balaayada halkan soo gelisay waa isaga waxaa dhihilaha idin wax kale waryaaraya la yaqaana soomaaliya horaa laydin sheega meel idiin waxaysan male nin baa ammaano ugu dhahay waa nin boqoro soomaaliya oo aan jeclahaya adoo kale wallaahi sufur biyaaban u siin lahaa iska fariisa saaxib amaal su-aal haye walaalkii soo daa su-aashaada wallaahi raggii waa loo baxay waa idiin baxnay meeqaad noo baxnayd oo dusha naga saarnaydeen meeqaad noo baxsanaydeen abihiina jinneeya waa idiin baxnay of course waa idiin baxnay why not idinkaana soo bixiyey intaanu guryaha ku jirnay oo aanu ilmaha korinaynay oo aanu maaragtay idin dhisaynay oo aanu shaarkii surwaalka idin feereynaynay oo aanu diinta idin baraynay oo aanu wax walba idinka dhigaynay baad gabay nagu hagteen ood gabayadii soomaaliya marka la joogo hadda mater odayaashii hore ee dhintay waagi hore gabayada qaar hungaaca ku qumanaysa ma jeeda intaanu danti guud ku jeednay baad gabayo nagu gashay waryaara boosaskii baad noo diideen aanu xaqa u lahayn aanu dowladda ku lahayn ee xaqa aanu lahayn kursiyadii baad naga qaadeen meel allaaliya meel aad noo ogashiin soomaaliya ma lahan meel walba waxaa la taagantay naag waa nasl war naag haddeen usayso naag hoosteeda kamaan soo dhicinin naag la-aanteed xagaad ku noolan lahayd waryaa soomaaliya taga soomaaliya hay-adda un s r waxay kasoo saartay reportka 80% soomaaliya dhaqaalaha ayuu ka yimaadaa dumar waxa dhaqaalaha kala wada waxa reeraha kala wada waxa soomaaliya maanta ku taagan tahay waa dumar nin qabqabluu noqday nin wuxuu noqday mid qaadiya sigaar cuna nin wuxuu noqday mid derbi fadhiya nin soomaaliyeed ee soomaaliya jooga ilaahay u barya naanka joogana ilaahay u barya laakiin nin ragow annagaad nagu nooshiin annaga hoosteedin ka soo qaadnay annagaa idin soo gargaadinay annagaa dhar idin gelinay annagaa idin idin hebelow haliyeeyow annagaa idin soo ammaanay haye marka shacabka ku taagaya gabar soomaaliyeed see ugu taagtaa may xaashaa lilaah may walaalkiis soo bara dhaqanka xaliimo wareersan iyada aniga may wallaahi ma wareersani naa qurux badan ninkii qabo waa wax ku samro laakiin mid dameer u eg inay qurbaha ku xirato gabar dameer oo waxay ku aragtay xasan cilmiyo ilaahay gabara kuu siisa walaalo dhiga waa xaraaqsan tahay gabdhii waa caayasaay gabar dameer u eg subxaana ya rabbi gabar soomaaliyeed maasas ku leeda laa ilaaha illa muxamed rasuulullah adigu hooyada maanta haddaa aqoon lahaa telefoon ma u dirlaa waxaan dhihi lahaa eeda dhagta ka qabo dhagta ka jar laakiin waa kuusoo ducaynayaa walaalkiis xaabiqlayso that's why you abusive amaan aniga wallaahi ma abuse karee ninkayga ah walaalayaalo dadkaan iga qabsada I love my man I love my husband to be honest with you adoo kalena sifur biyaan u siin lahaa waligayna ma abuse karaynin waligay isnaami ma abuse karaynin haa wallaahi billaah baaba ku ildoogsaa si abuse karaya ilaahay baan ku dhartay maalin haddaa arki waayo indhahaaba sas u marmartaaye war iska aamus waxay maogid dabcasar wax ka dheh war dabcasar ilaahay barakeeya iga dhaaf waxba kama dhahaye dabcasar afkaay gelinine walaalayaal yaa yaqaana warani meeshan salaam baan usoo gala cay uma soo gelinayo qof islaam aniga hadda qof afkaay gelin walaalayaalo af lagaadada
lagu qabay hana lagu qabay khatro maxaa dhahda af laga afkaaga aan lagu qabay ha kofeer lagu qabay de kofeer ay jali aanaha waa nabcahay kofeer baan kugu qabtay laakiin astaghfirullah kofeer baan kugu qabtay aanaha waa nabcahay ilaahay markii waagi aan cabi jiray soomaaliya waxaan cabi jiray kii dhakada qarxiyadayga la sheegi jiray naa kuwii kale tan miya ciyaalka iyada aniga adaan ku haysta aniga ah najiib walaalkiis ilaahay gabar kuu sahalo aniga waa kaa weynahay gabar ilaahay kuu sahalo ya aniga waa kaa weynahay walaalkiis gabar kuleeg baa laga raadsadaasay kaa noqota naa kale hadday kuu qabsato ka waran ninkayga ah naa kale maxay u qabsane may I don't share my dear no he's all mine aniga keligii because aniga qancinaya maxaa everything wuxuu rabaa inaan usaxayna haduu naa kale aado that's his choice anigana choicekaygaan leh diinta islaamka qof walba xor waay if he wants to go somewhere else masha allah that's fine anigana I go somewhere else hopefully not you abbaha cune naa kale ulaxyaad galane idabtanana naa waxay na dambaajinayaan masayrkii wixii nalagu caayi jiray noo gelgelnay a madaxana yaa naga qabsaysnaama okay alright daahir cala sow siyaasadda kusoo biir aniga walaalow daahir cala sow waaba nabcahay siyaasadda marka dhinaca dumarka la taabto umaba dhiigga lagu karaa dhahaa dheeg ka gubeer inta kale waxaa dhahaa laba ninoo is eryanaya wari dhaafa baraydan dhashaya inta kale interesti uma hayo markay qaybta dumarka gashoon baan dhahaa ikiciya bay fadhigaya kiciya cabdixakiin xasan adeerkiis reer siyaal adeerkiis waa ku salaamay adeerkii qaaliya mustafa cali waa ku salaamay adna walaalkiis xaliimo afar indhood soo sawirtay aad tahay haa xaliimo haa gabar xaliimaan hayaas amaal dabcasar allah igu dhihino dabcasar iga dhaafo aabahay oday miskiinahoo wadaadahoo maasha allah oo dadka dhiminoo maasha allah qur-aan xafida weyaan aabahay dabcasar maaha walaalayaalow iga dhaafa I don't want dabcasar to be my no my dad I love my dad masha allah please dabcasar ku sheegira odayga aabahay oday maasha allah miskiina weeyaan oo aada qaali waa oo dadka dhibinin oo dadka caayin marka walaalayaalow ha iga sheeginina bliase dabcasar ilaahay barakeeyo meeshiisa ilaahay ku barakeeyo seriously I love you walaalkiis you too walaalo damaantiin waa idin jeclaa waana idin salaamaya marwo afhayeen fani ah aad tahay ee ku doortay qofka koowaad ku doortay war anaa is doortaa idin idiri itaaye walaalayaalo anaa is doortay waryaala yaala yaqaana anaa is doortay baa idiiri haddaa haysin wax bedela oo qualification u leh ama xirfad aniga iga badan ku leh keensadaan nahay soo sharaxa laakiin inta kale anaa isdoortay halaydaayo haa halaydaayo anaa isdoortay see weeyaan subeer war u daaya odaygeeda haa subeer iga celi by personal life odaygeega war odaygeega maxaad kaa odaygeega kama hadlin so why are you dragging odaygeega in this what's wrong with you people my personal life is my personal life and I'm happy I have a happy marriage masha allah I have a happy home ilaahay igu wado intii haystana ha u siyaadiyo I have no problem with that so don't talk about my husband soomaaliya keliya maahe waa calaamad oo dhan haa ma aragtay walaalayaalo ma rabaan qof faraxsan haddaan halkaa maanta ka qaydinahay ima daayeen haddaan maanta halka ka faraxsanayna waa kaa saaxilayihiin ana muxuuba ininka ku qaba wallaahi inuu sambi-in ee waa mid hooyadii usoo ducaysay isagaa maamaba igu dhahaa amaalay hooyada baa isoo ducaysaa dhahaa ana hooyada baa isoo ducaysaa dhahaa baby haa ana magac kalaa kugu daray magac hooyadaa kuu bixisay magac kalaa kugu daray xaajiga aansku arcaana maxaad tiri daahir cala sow maxaad tiri kusoo celi xaajiga ma isku arcanaa fartaasi waa far waaweyne neema gelinine kusoo celi walaalo I really love you sister I love you too qalbi daas waa meesha usoo galay
يدكين الصومالية رنتي بس جعل بيننا هاي aside from قبيلة and all of that nastiness رنتي دس جعل بيننا هاي ما شاء الله طبعا صار يوم عم مليون قبدا قبدا ذي الله يا إلهي يقانو إسلام ما مبليو هو يقدر يعني طبعا صار معاب لا إله إلا الله الحمد لله صور هو كداية لبا مساكينة وضد كديمين بعيد علي oo ilaahay baan ku dhartay hooyaday Soomaaliya waagan joogay dadka buka ee dariska ah yaa hataa kuwa shuban ku dhaco wallahi billahi dadka kasoo dhaqan jiray way ka hayn jirtay hooyaday ii daay walaalayaalo she's not my mamalion mamalion wa mama wanaagsan masha Allah ilaahay barakeeyo but laakiin she's not like my mother alright I'm not sorry dadka ku wallahi iyo fadnaynaya walaalkiis I'm having fun masha Allah I'm really having fun. وروح الدمر كقار كاسينو. والله إحنا ما شاء الله أنا typical Somali girl. ما كقول في بدني قبلها ما شاء الله. قبلها Somaliyed يورش Somaliyed ما شاء الله. أروح صونا هاي. وروح ذا لكن وضبع عدة يدين تي قف دنتي سهوسة. وروح ذا ما أنت وإيس قف كونو ميك أب سمريو. إنه ده سما يستو إنه أدون أدون. وروح ذا إيزي ما أنت. لكن قروح ذا واحد ودناه كعج تروي يعني ودين هذا ومعرفتي واحد آمن سنتها وقف قعتها وسيد عدد كأول دقن تيد وسيد عدد كأوتها كلي سيد وسيد أنا فتاد أخر مري سيد وسيد عدد كحقة كقولي وجسوا بحده قروح ذا وعتص والله بالله قروح قلمي تشتو طب بنا بقى أركس أو قروح بدن أو إله سبحانه وتعالى قروح أدري على أركس لكن هبينا هذا مرة شيء ستين سفرنا هذا بيخرعتي والله بالله سيد أول دق معيان سيد عدد كأول دق معيان أفكر روح كسب حياة أخلاق حمد أي وضعن يحسن نمد كتشر تأذن ولا جعل المير الله فريستين مرفق قروح له ما وحي له وإنها كعجليه حاتش جابوا وضقم والله نصدقهم هي فريد واي أوكي ماشان ما دام صوف فريستين ولا لو ماشان خصو فريستين السلام إس السلام يا مارتي وان بحياة حش كانوا صعدا ما شاء الله إن runti waxaan rabaa inaan dadka si max salaameeyo ilaahay baa ogaan waxa soo noqonaya in kale inaan dhaho caafiye masamax dhamaantiin maartay inta ku jirta waa idin caafiye caafiye walaalayaal intii ay iga soo gaadhay waa idin caafiye intii aniga ay iga gaadhay waa idin caafiye dhamaantiin acilada nasiifa caafiye dadku ha arkeene dhamaantiin caafiye ana waa idin caafinaya in chaayli wanaag ma isku hayna ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah شيخ أمد الصوماليات نينك هذا موالي يهي يسيبو فيو يهي وريالا نينك يجي أشغل كديكتير وريالا نينك يجي أشغل كديكتير والله نيذن قاريني ومحاس باي وحاسدين باتين لما قايدين شاقني في عضا قوانيك وصوء ربي ورنا قطاق هاده حاسدين يهي والله إنا صفر بيايدين سيين أحمقين تا نينك يجي والله واني شرف له إني كان عاكلا داد ما إني لتشوكتين شرفتي أخلاق دولي يهي يا فدي هو دي غير هاي ممكن درستي بيبي وحنا ولي أمالي ما ده بيبي ما كده ها بيبي وده ها سي كام قط نشرف له ويا أبو بقر كسو ماليا ذا قبة هدا تاس كحنتهين إذا كي يدرتا هدا تاس دقيه ندي ويزو إذا كي يدرتا لكن نك يغلي في ملاو وروح هذا كاش قام ملاني نعم مليون إفك هوا نالو ما مليون إلهي ما شاء الله ما مليون ما شاء الله تنسن قلبي إلهي حفيد ولا شيء استفع سري ما مليون وذيك أجا أرد يدي با الدين كده عسري ما مليون ولا وقف وين جوا وين أصوم عليه هذا ما أنت سرق لنا وحنا بقبر الله هواي وقف كو كوين بالي بس كحلو كوين اللي جوا وين ويان أو فنتي الدين كمان ربع صوم soo iga maratay iga een iga way aragsan marka xushmad baan u hayaa dad daqankeena qof ka weyn daqankeena Soomaali qof ka weyn hooyada ka weyn odiga ka weyn waxaan ku yiri afka lagu ma taago sandriski ga wad xidheero ciyaaday oo qof weyn bay hayd wallahi nasas u fiirin hadii maama weyn baa taa Soomaaliyeed baan afka hooyadeena waa leeftan ku yiri af aan ku soo jeedin ma baygu yaanan ani qofkaan dadka ismaagna ay isku qeylna wadadka isleegna dhalinyarada ma fahanti xushmad dhaqankeenu wuxuu leeyahay qofka ka weyn waa xushmad inaad siisa marka aniga ma mamalion iyo dal casar waa dad iga waaweyn xushmad baan u hayaa
xushmad waa weynaha baan u hayaa ma fahamtiin marka afka ima gelinaysiin walaalayaalo dadkiina waxaa dadka isugu dirtiin horta maxaa dadka islaamka horta isugu dirtiin afka isugu gelisiin waa yaabe ani maba kusoo gelin meesha ayaa ka hadleen maxaa afka igu gelinaysiin walaalayaalo yaa ilaahay qaana war ummadii waa waalata qof bay rabaa inay afka u geliyaan aadan ka hadlaynin qof aan meeshii joogin bay rabaa inay ka hadlaan qof aan waxba kuu dhimin bay rabaan inay dhexda kaa geliyaan war yaa la yaqaana islaam baa leeyahay ilaahay ka baqa waa kusoo duceynaya walaashiis caafiya masaamax walaashiis dhammaantiin caafiya masaamax عافية مسامح دمانتين ساسا انك قتلي خير بانك قتلي ولا ليال تيفا في عجلك ان شاء الله وانا انك قتلي يا last word ما يالله كفاسي مارج امين معانت سعاد سيدو كلا ولا شي صديقنا I love you sister نمع علمي الى يبحفظه دمانتين وانا انك قتلي يا شرف يا برواق على نيرتشينيا ما شاء الله مروه بعتاي واحد لايف كاني مروه هداتين لايف محكون او مروه هدانا هاي دي ولا لايف تلفون كي غاني غالي مروه دي هي تلفون كي محاسب كاني مروه دا مو حالو ملايسين قف ميل انتاقنو قف ومشاقين ور مروه دو تلفون بيلا دا هي تلفون كذا عليكم قبصتو إيش وحر ويا مرود محا مرود ماشي إذا أنت سوق لك فتح محا دعه مرود إن إسكو قناع سن باقة وحوي يعني إنك تلفون كذا فيسبوك كذا شقوا وكل أي عقو صومري كلام لها ويا يعني قاس كله محا أنا جانا كيس ما دل بلو ويا وانكو كرسونا إسنا ويا كو كرسوني نور شو وان كرسوني ولا ليا بحكي لهم ليسين نور شو وان كرسوني qof hadaa ku kalsoontahay jeceshahay noloshaada naftaada maaragtay siisay wadnahaaga siisay waa ku kalsoonaataa waa inaad ku kalsoonaataa laakiin marwa telefoon isoo gal halkala istaagin qof ay la hadlin acuudi billah qof waalan baa ka sheekeynaysay markaas qof xanuunsanayaa markaas ka sheekeynaysiiniyo ninkaas waa nin xanuunsanaya saa u dhaqmaya ee usoo duceeya laakiin ninkay qaba waa nin isku kalsoon walaalayaal marka dhammaantiin دمانتي ولا ليال خير بينك قلتك إياه وأنا نتشعل هاي عافية مسامح انت كترت انت هدو إمغل دونتا ولا ليال عافية مسامح إلهي نبركي وأنا دي سو دعين إياه إن شاء الله ما نتعرف أن تاقنا هاي دمانتي وحان هاي إلهي سبحانه وتعالى انت قلك يكو حران إيا انت هدو كسو حنان دونتا إيا دمان سو مال ذا مسلمين تا إلهي مغفل بمراد كولي هاي حسيو ilaa qofal murigada saaran ha ka qaado ilaa qofal badantu leeyahay u fududeeyo anigana sidoo kale ilaahay dambigay ha dhaafo walaalayaal aynu is xafino aynu is jeclaano cayda iska deyno cayda qof ay meel ka galeysa ma lahan adiga oo dambigaaga ku tahay oo ajirkaaga iyo xasanaadkaaga ka qaadaysa marka walaal iska deyna cayda aflagaadada iyo iska dayno orodka aynu iska dayno qof aynan aqoonin wax ka sheegayna iska dayno xumaanta iska dayno ay isjeclaano ilaahay horti isku jeclaano marka walaalayaal dhammaantiin khayr baan ku rajaynayaa barwaaqo iyo barshish baa idin rajaynayaa iyo caafimaad insha allah sidaa ayaan idinkay tegayaa nabadgelyo ayaa idin leedahay maal cabdillaahi fayanka dumarka dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin intii soo gashay maanta laifkan إن شاء الله محمد حرسي عفس ولا الكيس عفس مانتي ولا ليال عفس فان إني نوعد سنيا وانا إذا عفين إيا قف كستا أولا كتيرة إيا قف كستا أصوغ لغل كان إن شاء الله وانا إذا عفين إيا دمانتي إني كان عفية وذي يجنو سدعي إن شاء الله إن إلهي إستغانا حاجك كأقبله إلهي إنو دمبيجي سدافو ilaahay inuu jannada fadoosan ugu kulan siiyo insha allah walaalayaal dhammaantiin khayr baan idin rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bye